madaxweynaha fur galbeed ayaa kulan ballaaran la qaatay golihiisa wasiirada iyo weliba xukuumaddiisa iyadoona kulankani ujeeddadiisu ay daarnayd waddooyin u kala xidhmay markii webiga shabeelle uu ku soo fatahay goobo badan oy mari jireen jidad muhiim u ah oy u kala gooshi jireen bulshada iyo weliba gaadiidku waxaana kulankan si wada jira u daadihinayey madaxweynaha koonfur galbeed mudane maxamed xasan fiqi isaguna hoosta ka xariiqay sidii waddooyinkaasi loo dayactiri lahaa islamarkaana kaalin mugle loo gaadhsiin lahaa bulshadii isku socodkii iyo gaadiidkii waxaana kulankani markuu soo ilaaday si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta koonfur galbeed waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sidii caadadaba inoo ahayd khamiis walfo ay isugu imaan jireen golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada baydhabo ee xarunta kudangaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kulankaas waxaa shir ku doominayay dhismaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha mudane maxamed xasan fiqi waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday kulankaas golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba xaaladaha roobabku ay gobollada koonfur galbeed soomaaliya ay u geysteen iyo iyadoo laga soo sheegaya dabcan magaalooyinka qaar in webiga shabeelle uu ku fatahay iyo tuulooyinka qaarba haddaan usoo laabto arrimaha amniga waxaa warbixin guud laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane xasan xuseen maxamed oo si guud oga warbixiyey amniga gobollada koonfur galbeed soomaaliya 24 saac oo lasoo dhaafayna sheegay wax dhibaata aysan ka dhicin guud ahaanba amniga magaalada baydhabo iyo magaalooyinka kalaba uu aada u wanaagsan yahay iyadoo ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ay amniga sugayaan guud ahaanba iyagoo la kaashanaya ciidamada qaranka soomaaliyeed iyo kuwa amison guud ahaanba iyadoo sidoo kale ciidamada koonfur galbeed soomaaliya maalintii shalay toole ay weerar qaadeen deegaan lagu magacaabo raydabow oo u jira dhowr iyo 20 kilomitir degmada buulhakaba iyadoo halkaasna ay dagaal kula galeen dhulka gumaadka ummadda soomaaliyeed al-shabaab sida ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeenna shabaab badanna halkaa looga dilay dhibaatooyin badanna halkaa lagu gaarsiiyey kadib markii ay xog aruuriyaasha ama sirdoonka ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ay heleen in ay shabaabku halkaas isku soo aruurinayaan iyadoo horeyna ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ay deegaankaas raydabo ay weerar hore ugu geysteen shabaab badanna halka ay ku laayeen 2016 haddaan khaldanin dabayaaqadeed